ku xidno badda cas 24 arka mid oo rida arimaha bulshada ee gobolka Togdheer oo wufdiinada kula hadlay hotel haasi magaalada Burco ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi taasoo ay kaga codsanayeen inuu sii daayo samafal Cabdi Maalik Muuse Cooldoon oo muddooyinka u dambeeyay ku xidhnaa xabsiyada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Tumadheera baaqan ayaa wuxuu ku soo beegmay xilli muddooyinka u dambeeyay bulshada reer Soomaaliland iyo sidoo kale Soomaaliba inuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi Suuf iyo samafal Cabdi Maalik Muuse Cooldoon oo ahaa mas'uul u damqada bulshada danyarta codsigaasi wuxuu ku aadan yahay xariga Cabdi Maalik Sheikh Muuse Cooldoon mudane madaxweyne waxaan ka codsanaynaa Cabdi Maalik Sheikh Muuse Cooldoon inaad soo deyso xurriyadiisiina aad dib u siiso mudane madaxweyne ubadka caydiga ah ee Cabdi Maalik Sheikh Muuse Cooldoon u dhalay ee laga yaabo aabahood inaanay arag ee laga yaabo inaanay waxa weeye maanta ay u haystaan aabahood cid iyaga cadow u ah inuu u xidhan yahay isagoo qarankiisii iyo dalkiisii iyo dowladdiisii u xidhan iyaguna laga yaabo hibatada iyo naca iyo cadaawadda inay u qaadaan qarankooda iyo dalkooda iyo dadkooda kuwaana fadligooda ku soo daa haddii cid kale fadligeeda aad ku soo dayn weydo waxaan madaxweynaha u direynaa baaq hadaanu nahay haweenka ka shaqeeya arrimaha bulshada madaxweyne Muuse Biixi waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba mar horena waanu la hadalay inuu ninka u soo daayo xurriyadiisii Cabdi Maalik samafalaha Cabdi Maalik Muuse Cooldoon Cabdi Maalik waxaanu ku leenahay madaxweyne bishan waa bishii uu isagu dad badan u shaqayn jiray oo aanay bulshada adigoo mas-uul ka ahi aanad ogeyn waxaan ku leenahay haddaanad wax kale ku cafiyeyn Cabdi Maalik madaxweyne waxaad ku cafidaa bulshadii uu tari jiray wax bisha barakaysan ee rabadaanta waxaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu kaa codsanayna anagoo ah gudoomiyeyaasha ururada arrimaha bulshada oo gudoomiye kastaaba uu ka yimid xubnaha 40 xubnood gaaray oo dal iyo dabadba jooga ay baaq kaaga sidnaa oo aanu maxayda mar laba markii labaad aanu kula doonnay ururada arrimaha bulshada in aad soo deyso samafale Cabdi Maalik Muuse Cooldoon Cabdi Maalik Muuse Cooldoon waa samafale kasoo jeeda gobolka Togdheer una shaqeeya gobollada Soomaaliland oo dhan oo ah samafale ilaahay darta u shaqeeya oon cidi diranin oon qaranka u shaqeynin oo isagu istiray gartina inuu dadkii soo adeego mar dhowr jeer baa lagula hadlay qaybaha bulshada kula hadlay oo kala duwan waxaana tahay madaxii wadanka waxaanu kaa codsanaynaa annagoo mar labaad iyo mar saddexaad ba aan ka daaleynin codsigaaga in aad soo deyso samafale cabdiwali Cabdi Maalik Muuse Cooldoon mudane madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa inaad mar labaad iyo mar saddexaad lagugu celcelinayo inaad sii deyso samafale Cabdi Maalik Sheikh Muuse Cooldoon marka waxaan jeclaan lahayn inuu baaqan noqdo baaqii ugu dambeeyey ee lagugu soo diro aadna aqbasho Cabdi Maalik Sheikh Muuse Cooldoon wuxuu ahaa samafale aan wax allaale iyo wax dembiya oo iminka lagu cadeeyey aanu jirin marka mudane madaxweyne waxaan codsan lahayn inaad si xurriyadiisa u soo celiso mudane madaxweyne sida ay xubnaha hore sheegeen waxaanu kaa codsanaynaa anagu ah ururadii arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer inaad Cabdi Maalik Sheikh Muuse Cooldoon xurriyadiisii u soo celiso shuruud la'aan barnaamijyadii uu yagleelay oo bulshada u sameeyey dartoodna aad ugu soo celiso haddii wax kalaba laga yimaado oo barnaamijyadiisii kaalmee kuwan ay ka mid ahaayeen barnaamijyo kaalinta ay galeen aanay xukuumaddu buuxin karin marka madaxweyne waxaan ku leenahay hadalka oo kooban geesi noqo oo ku dhiiro inaad ninkaasi xurriyadiisa u soo celiso shuruud la'aan dan nahay baxda arrimaha bulshada ka shaqeysa waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne inaad Cabdi Maalik soo deysid maanta oo codsigayga aqbashid codsigayaga oo dhalinyarada gobolka Togdheer ku soo dirayaan inaad madaxweyne aqbashid intaasun baan madaxweyne kaa codsanaynaa haddii baad hore uga reebtay cafiska maxaabiista ee dalka dhan laga siday bisha barakaysan ee khayrka qabta ee cadqigu ku suntan yahay ee sadaqadu ku suntan tahay Cabdi Maalik waxa uu sadaqay geyn jiray ama waxa weeyaan uu caawin jiray dan yar dayacan aan dad badan ogeyn waxa uu deyr u ahaa oo uu ku oodnaa oo dhaxanta markaasi gabood ugu ahaa waxa weeyaan derbijiif arrimaheedu dahsoon yihiin mudane madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaad ku sii deyso bisha barakaysan fadligeeda ururada arrimaha bulshada ka howlgala gobolka Togdheer madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay inaad u sii deyso bulshada uu ahaa connectionka ama uu ahaa codka ugu adeegi jiray Cabdi Maalik Muuse Cooldoon inaad u fidiso cafis Nuux Maxamed Cabdi badda cas 24 TV magaalada Burco.